salaama allah eebowna badbaadi war qamisi hore ay ahaytee makaal mukarrama wali laga manaasan hugtaan kal maxay tahay war qarihi qamisi makaal mukarrama qoladii dhig umada cabi jirtaa ku casheeneysay kan maanta dhaco qamisane quraaca waa quraac quraac afka allah ku naxo warkii makaal mukarrama waa fogaay kan jag boontiga madaxtooyadu yimid anigu waxaan ka baqaya wadada number 4 iyo kilometer 0 inta u dhaxeysa in sida xarunta nabad sugida laamiga ganjeelo lagu xiro arriyadaha shabaab qaraaxyadu sabdigay u ahaa jireen timaa qamis loo rogay hadana ka qamis bay qaraaxyi ka dhigeen qorshihi sabdigi ma qasaaray yare ma si xirka u qabto oo wareejiyo qamis warnimiyo shabaab waxa la yaaba markay qaraaxa 4 u bedelaan sababto ah 4 lagama guuleysto war sabti iyo 4 iyo qamis qof is qaraaxinaya mid uu rabo is qasqaasayaa maanta qaraaxi magaalada dhacdo ka dhacay dad shacab ah waxba galabsan ayaa ku dhamaaday ciidanka madaxtooyada ilaalshana in fanfanin ku soo gaaray waa filaya laakiin intii dhamaatay Allah u naxariisto inta dhaawacaana Allah u boogadhay waxaan sadhiila magaalada dhagax baa qabsaday qaraxna waayaal qacmar ku yiraahda askari qoriga boobta qofa meesha uu doono baas ku qufaya shacabki qasaara ku dhacay quusna waaya waraani waxaan la yaabanaa qarax markuu bil yiraahda oo ma waxba loo jidana qiiq cirka isku sareeray askarta ayadan waxba fiirna xabada furayaan yahadu la yaabay askarta qaraxdo bug yiraahda balaaya isla rooraysa ma hoosta idan ka soo gashay isleeyeen asay qoriyuhu la baxaane dadkuna in yasasaana laga yaabaa sidaas in xabada ku gaaraan ee walaal uma saasa lagu jiraa arya warka iga dhexgelina iga maqla oo balaaya bug haday tira shadu wesla baygagta balaaya bug haday tira bulshadu wesla baygagta ya haday askarti baygage shacabki ya badbaadiha banduuqadii wax lagu xalli lahay qoon la wixii adduun joogan waa khasaari lahaayeen ebed kay qoolay bunduq lagu ridaayo maara warbaladan allah naga xijaabe waxa dadku la yaaban yahay shacabkii dariiqay maraan ay weysan yihiin nimanka balada sidaana sida ay soo socdaan madaxtooyada iridkeeda iska imaanayaan xagee soo maraan ama ay soo fuulan he walaamay dhaaw soo xileen dhaaw warnimay aanu waxan ka baqaya qarax laftiisa in lagu shirkoobay ada waardiyaha gugsoo deeye cid ka difaaci karta ma jirto war waxa la yiri midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan war qaraaxyada qarax ka weyn ayaa jir war ma haysaane qaraaxi sababmo ka weyn yahay xanta keenay laga sheegay haday runtahay waa qarax aruurtaan dhali doono aanadiis ay gaari doonto afka allah kuna qoriyan hoy markaas ilaahay mana joojiyo war madaxweynuhu shalay galab u yimid laakiin waa daalanaya filaho wali warka ma soo bixin war meeshaan nasiina ma taale maalin kasta qarax baa ka bug leh madaxweynaha war baa laga rabay waxaana la yiri daldan ruux matalaya hadduu shaqo ka soo laabto adduunyada wuxuu kala kulmo la isku soo raacay dadka inuu u fahfaasho waa lagama maarmaane wax la qariyo qurun baa ku jira duul hore yiriye kulmiyo lagama soo dayn waxay madaxdu sheegeen maxaa lagu heshiiyey bulshada nagu wareersheene dadka maxaan u sheegnaa war bay naga sugayaan saaxiib sheekadaasi waa tii mahad salaadiyo cabdiraxmaan cabdi shakuure intaasaan ku soo koobaya yaa nasiib badan inaan horta dadka waxaan u sheega maaqa sababtoo ah warbaahinta kenya waray sheegeen tan itoobiyana mid kale oo ka duwanay sheegeen middaan soomaaliyana wax kale oo ka duwanay sheegeenaa la yiri xaggay ka keeneen madaxdooda ma hadlina ilaa lagu kalsoon yahay ay ka keeneen wariyaa warkaan dayni cabdinuur aan ka soo xiganay isha baydhabaayaanta ama biyo ma keenin wariyaa buda ila baydhow hamii imaanaha qulqulo hayta laakiin lankowaan hirinta u sii dameere ka dhaamiyo hay maamulka koonfur galbeedna ma ilanka baanya ili baydhowna ogaantie la hayni ina qulqulo lagu faday lankowna hirinaana wareysha baydhowna ka dameerada ka dhaansada maamulkii lafta gareen ka horeeya siyaal yiri war waxay saystaa huura kenyaatiga farmaajo maahana waa soomaaliya iyo kenya anuu madaxweyne farmaajo waxaan leeyahay akhbaaraa lagaa sugayaa aamustaye maxaan kugu aaminaa aamustaye maxaan kugu aaminaa horaan waxaa loo yiri baddoo kacsan ninkii malaayka la soo baxo aa geesi ah anigu geesiyaal waxaan u aqaanaa kuwaan qaraxa sida dadkii iska celiya mahora ku naqa war xildhibaan brofesor dalxa waxa uu yiri daraad shaki waxaa la geliyey dacwadii badda shalana shidaalkii qaranka la xaraashay maantana madaxweynuhu waa tanaasulay berina waxaan ka baqayaa ayuu yiri beecinta webiyada dalka wariya webiga la gadaa wad sheegaas maayta galaanba maniyanka jiro gownaajeebi shabaab degana war brofesor dalxa ma
mucaaradku ku biiray ama xog rasmi ah ayaa warshaal markii raisul wasaaraha qeyra soo xiray shirki arimaha haweenka looga hadlay wuxuu yiri rag la soo casuumay ee inta xogga ku timidba waan salaamayaa warshaalka arimaha haweenka looga hadlay ragu maxay ka soo dooneen war ragu meel naagoodi joogan xagee ka aadayaan warana may ba laha bila may heliya unina sin li heliyane bila may heliya arya ma saa weyn lagu heliya xeyeen waxaad sheegayso waranaga ku fasireen wuxuu yiri dhageyso wuxuu yiri haweeno heshiya aan idin la heshiine haweeno heshiya war waxaan maqli jiray waa markii ugu horeysay madaxda dawladda dole anuu markii ugu horeysay waxaan dhageystay wariye takfiir wareysanaya waxa igu dareed markuu su'aalay wariyo sideed cilki caqiidada aad ku disheen maxay tahay iyo dambiga uu leeyahay kii la wareysanayna wuxuu ku jawaabay horta anagu takfiir ma aheena waxaan la leeyahay jamaacatul ikhlas dadkana waxaan isku khilaafsanahay caadooyinka iyo quraafaadka iyo balaayada ay ka daba wareegayaan wiilkana dadkii dilay annaga ku daba jirno rabnaa in maxkamad soo saarno yid war Xuseen Cabdulla markuu wadaadka su'aalaha ku wareeriyay wuxuu ugu jawaabay wadaadkiina waqti aad firaaqo heshid isuu ka annaga keenay si fiican ku tashkiilinaya ilaahay Xuseen Cabdulla takfiir ahay tusin yahay wax ka dhaadici kara dilka ayaga lagu eedeynay waa ku daba jirnaa wadaadku ma dawladdu ka bartay war waxaan idin libintaadu hambu qabtaan ninkii holiyaa hele haddaan hooyadii la tabin miyuu hanad ku dhashaa waxay huwantahay murtidu dadaal baa laga hodnaa nasiibku heliya war gobigaada shirki haweenku aan facalahay macaashal ugu qayb galweysay war murtidu rag iyo haween uma kala soocna ummado dhan baa la rabaa inay guubaamada aqbasho dareenkoodana muujiyaan cadawgana iska difaacaan aryaanaha waxaa la yiri soomaalidu lama nooc waay oo midnaa wuu dhaamay mestira midna dhinto u boqdaya midna wuu dhaamestira midna dhinto u boqdaya haye war erigu sidaas maan dhamaan soomaali waa isku dhig ninkii dhintaana waa dibkood anaga waxaan dhacnaa ninkii dhinto kaptiisa karoon war anagu bila aadana la hadlayni warba waxaan leeyahay abi axmed dan buu leeyahay waanan garanayna nabadoon haduu yahay wanaag lagama diideene macawis iyo waxaan siin lahayn go'yo iyo shaarkeed Soomaalida yar iyo weyn ka badan oran baa hafkeeda haday shaqana weydiinayaan kama caroneene dankada iyo waxaan siin lahayn qubaca diinteeda maraakiibta ay soo gateen baan dareensaday aryaanaha badba ma leh Itoobiya intay maraakiibta geeyhe aryaa tan maala kaayga anigu xigi waaye aryaa ma badayda Itoobiya u soo dhawaa kartaa abi axmed suu sheegaya geeska afrika waa la isleeyahay ilaahay idin ma qarxiye.